kulanti wacan wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee shabeelle t v qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo dalacsiiyey saraakiil iyo saraakiil xigeeno tababar loogu soo xiray magaalada muqdisho ciidanka nabadsugadda iyo sirdoonka qaranka oo ku biiray ciribtirka ciyaalweerada iskuduwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka hiiraan oo xilka la wareegay ganacsatada danta yar ee magaalada jowhar oo maamulka hirshabeelle ku eedeeyey inay qorsho la-aan ay ka burburiyeen goobahooda ganacsiga qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka habeennimo ku daawan doontaan ee u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed habeen wanaagsan daawadayaal anigoo ah nafiso xuseen cabdi ayaa idiin soo jeedinaya ku soo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dalacsiiyey saraakiil iyo saraakiil xigeeno tababar loogu soo xiray magaalada muqdisho madaxweyne xasan sheekh oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in waqti dhow laga maarmi doono in dalka dibaddiisa ciidamo tababar loogu qaado sikriye axmed muuse ayaa warbixinta warkan inoo haya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa tababar waxa uu soo xiray dufcadda afaraad ee layli sargaal iyo dufcadda shanaad ee layli saraakiil xigeen ee ka baxa dugsiga tababarka ciidamada soomaaliyeed ee turkisom madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadku markuu ahaa 2015 waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay dib u dhiska qalabeynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka si loo helo ciidan soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka meeshii ciidankeen inta la qaado dayaarada la saaro la geyn lahaa dal dibadda ugu soo tababari lahaa yani koorsooyinka bilowga weli macnaheeda taas maaha inaan ka maarannay tababaradii dibadda loo aadaayay weli waa u baahannay waan u aadnaa waana ku maqan yihiin wiilal badan iyo gabdho badan oo soomaaliyeed oo tababar ugu maqan ciidanka qalabka sida ee soomaaliya laakiin tani waxay tilmaam u tahay bilow u tahay aasaas u tahay inaan gaari doono waqti haddii aan la yiraah aan dheerayn inaanan dibadda tababar u aadin inaan u aadno aqoonaha qaarkood iyo takhasusyada qaarkood iyo maxaan ku yidhaha hogaaminta heerka ugu sarreeya qaarkeed waa suurtagal dalalka kuwooda ugu horumarsanne waxaasi way isweydaarsadaan waana kala qaataan waana tagaan annagu iska badhaaf sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ah ayaa ku soo bandhigay khudbadda uu u jeediyey saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka soomaaliyeed laga dulqaado waxa uu ku tilmaamay dhibaato haysata waxaana uu sheegay in dowladda federaalka soomaaliya ay ka go'an tahay in al-shabaab ay ka saaraan deegaanada ay maamulaan dalkeenna maanta dhibaatooyinka haystaa iyo duruufaha uu ku sugan yahay waa badan yihiin aad iyo aad ayay u fara badan yihiin oo haddii ha lasoo liisgareeyo la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inaan la gaarin laakiin mushkiladaasoo dhammi waxay leedahay hal albaab oo haddii la furo ay mushkiladaas ay ka daadanayso mushaakiladaas faraha badan ee liiskooda aan la gaari karin oo dhan albaabkaas haddii la furo waa daadanayaan waa qubmayaan lama sii arkayo mushkilad ilaahay idinkiisa albaabkaasi waa maxay waa midkaa u taagantihiin oo dalkan iyo dadkiisa in lagu soo celiyo amni niman cadow ah oo cadow ilaahay ah oo cadow ummadda soomaaliyeed ah oo cadow bini aadamka ah ayaa maanta dalkeenna yaa haysta oo u baahan inaan ka furfurno
كفرفرداس قعمي كفرفري وايدنك كو دلك كخورين يا ارغغخا يا عبسدا يا هنددات جوجتدا اه ددكينا يا دلكينا لوو هيو وايدنك سراكيشا يا سراكي الحجندا هيا سو بندغي دولتوس اي كو موجينيان عدودا يا تيادا عيدنك خوغا دلك سومالياد ايغو غوتاي دارتا دستوريغا اه لا خريرتا ان اي دفاعيان dalka dadka diinta iyo calanka Soomaaliyeed munaasabada ayaa waxa goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya Mahmadi Ilmaz gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqan Muqdisho wasiirka gaashaandiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdul Qadir Maxamed Nuur taliyaha ciidanka xoogga dalka sareeyo guuto Odwaa Yuusuf Raage taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo gaasa Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida زكريا أحمد موسى تي في كشبلة مقتشو. عيدن كنا بسوقدي سردون كقرن كايا كبيري عرب ترك عيال وردا مدوين كيدا باي عيد مدا أمان كوحي ودين هول قلو لقو بعد قوبيو عيال كوردا أودت كمقتشو أي لباتوين كقبان حسن كافي حاجي محمد يا وركني نهيا. ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa cududooda isku geeyay howlgal lagu baadi goobayay ciyaal weerada kaasi oo laga fuliyay xaafada ka tirsan degmada Kaaran ee gobolka Banaadir ciidamada howlgalka sameeyay ayaa guriguri u baarayay xaafadaha degmada si gacanta loogu soo dhigo ciyaal weerada caqabada ku noqday nabad ku noolaashiyaha dadka ku dhaqan xaafadaha degmada Kaaran howlgalka ayaa waxa horkacayay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole intii uu socday howlgalka ayaa ciidanku waxa ay gacanta ku soo dhigeen ku dhawaad boqolaal dhalinyaro ah kuwaasi oo looga shakisan yahay in ay ka mid yihiin ciyaal weerada hub isku jiray qoryaha AK-47 ka loo yaqaan toreeyo iyo agabyo kale oo ciyaalkaasi ay wateen boodka daa ciis dhex taa siyaas soo gudbi hebel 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 dib dadka ku haayo mindiyo wata umada saas ku dhibaatay soo dhaha waan leen qaba idinku ogeyna la qabaha ma fahmino marka xaalada amniga idinka la raana qayb kana qatiina la raba hadaan qayb kana qaweysiin saanad kala soo aruriha inta la raba marka saa laga la baxaa laakiin hadaan idinku wada shaqeyn hay'ad amniga la yaalataan dibkaan ma dhici laheen qof walbo 8 saacadeenimo 7 saacadeenimo asoo guriga joog tartiib la soo qaba lahayn soomaan marka balanteena waxa waa hay'adaha amniga in la shaqeeyo howlgalka markii uu soo idlaaday kadib waxa warbaahinta la hadlay taliyaha qaybta bari iyo gudoomiyaha degmada Kaaran Abshir Kaaran caa howlgalkii aan baawadaagta ku ahayn maamulka degmada iyo booliska qaybihiisa kala duwan iyo saaxiibadeena masuugada aad iyo aad aan uga hambalyeynaa ugu mahadcelinaya caawa shaqadii la soo qabtay shaqo aad iyo aad qurux badan ay ahayd waana howlgalkii isdaba joog ahay oo maalmahaanba samakaab socday walwalkii sabagaam loogu magac diray marka wax kala ma dhahayno waxaan leenahay waa joogto sida uu suudaba socday sidii raqaneysa wax isbeddel ah jirimaayaan bulshadu hanaba digto nabad hagliyadeedaan ku dadaaleyna qof kasto shacab ah deegaanka qaybta bari ahaan degan waxaan leenahay uga jawaabaynaan halkaan uga gudbinayna nabad geliyada gurigeyra ka soo bilaabtaa gurigeyra ka soo bilaawdo anaguna wixii guriga ka soo baxo banaanka taagan gelinana nabad geliyada daraduna hadii guriga gasho waxaa qasaba inaan faraha guriga isula tagno laakiin nabadgelyada guriga ka soo bilaabato waxaan leenahay ka soo bilaabato waalidka ka soo bilaabato ehelka meesha degan iyo xaga ay ka soo bilaabato xaafada dadka degan hays abaabulaano anay hays golan nabadgelyada ku dadaalaano hala wadaagaano hala xiriiraano booliska siiba waxaan leenahay caawir reer Kaaran way idin mahad celiyaan waxaan codsanaynaa mar walba in lagu soo noqdo la dul istaago cid walba waxay meesha ku hoolaabayso wax badan aan naga qarsan laakiin banaanka ay soo bixi doonaan hadii la yiraahdo bulshadana waxaan ka codsanaynaa inaan guriyaha sida u sheegay bataliyaha qaybta uu sheegay guriyaha waxba ku jiray la soo baxsho wada ognahay banaanka la keeno hal la sheego meesha ay ku jiraan waxaan maalmahan ka cabinaynaa kuwaan caawa kaliya ma ahan
marka reer kaaraan waxa mar labaad mar saddexaad ugu diga inaan guriga lagu qarsan cid guriga lagu qarsan ku qarsatane waxay la mid noqon doontaa qofka dambilaha ah taliska hay'adda nabsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgallada ay sii socon doonaan inta laga xaqiijinayo amniga xaafadaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loo ciribtiro ciyaal weerarada xasan kaafi xaji maxamed shabeelle tv halka howlgalka laga sameeyay degmada kaaraan Muqdisho isku duwaha wasaaradda gargaarka ee gobolka Hiiraan ayaa xil kala wareegay isku duwaha cusub ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Cabdi Salaam Daleel oo dhawaan xilkan loo soo magacaabay ayaa kala wareegay isku duwihii hore ee wasaaradaasi Cabdi Shakuur Maxamed Xasan ayaa warbixinta warkan baladweyne inooga soo diray isku duwaha cusub ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Kirshabeelle mudane Cabdi Salaam Farax Daleel oo dhawaan xilkaas loo soo magacaabay ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu la wareegay isku duwihii hore ee wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleed Kirshabeelle Marwaxawe Axmed Maxamed Rijal munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhanka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan mudane Abuukar Cabdullaahi Maadey gudoomiye ku xigeenka dhinaca maaliyadda degmada Baladweyne Cabdiraxmaan Diini odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada iyadoo munaasabadda ay ka dhacday xafiiska wasaaradda ee magaalada Baladweyne dadka meeshaan degan ee gobolka Hiiraan qaas ahaan degmada Baladweyne waxay u baahan tahay waxqabad culays badan baa sanadkan jiro abaara jiro culaysyo badan aa jiro dadkaas kii horena wuxuu qabtay ajir iyo xasanad Allah ka siiyo qofka hadda shaqadaas Ilaahay u qadaray inuu maanta hadana qabtane ummadaas oo mas'uuliyadda u qaaday Ilaahay ha waafajiyo wadada ugu wanaagsan wuxuu ku soo shaqeeyay saa ognahay duruufo kala duwan wuxuu soo shaqeeyay iyadoo isan jirin wax xafiis ah degmadan aysan ka jirin isku duwayaasha aysan lahayn waa maasan yahay waxaan leenahay inta ay in ka badan oo asoo shaqeysay Allah ka abaal mariyo sidoo kale waxaan leeyahay isku duwaha cusub soo dhawow gudoomiye ku xigeenka maamulka maaliyadda degmada Baladweyne Cabdiraxmaan Diini ayaa dhankiisa sheegay in isku duwihii hore wasaaradda ay wax badan soo qabatay asaguna isku duwaha cusub ee wasaaradda u rajeeyay in shaqada halka uu ka sii wada runtii waxaan isleeyahay xafiiskan mas'uulka ugu ah gobolka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waa xafiis runtii shaqadiisu aad u ballaaran tahay muddadii ay joogteen xaawo ayay hoola runtii la taaban karo oo micno badan bulshada ku dhaqan gobolkan u sameynaya ay ka soo qabatay waxaana rajaynayaa mas'uulka cusub ee hadda la soo magacaabay laftirkiisa inuu halkiis halka ka sii ambaqaadi doono shaqadii cuslayd ee isku duwii hore ee la bedelay oo u haya ummada ku dhaqan gobolka Hiiraan isku duwii hore wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka gobolka Hiiraan Marwaxawe Axmed Maxamed ayaa sheegtay in si rasmi ah xilka ugu wareejisay isku duwaha cusub ayadoona faafayn ka bixisay waxyaabaha ay soo qabatay xil wareejinta wasaaradda gargaarka maadaama aan kasoo shaqeynayo muddo badan haddana aan ku wareejinayo wiil walaalkay oo meel dheer aysan iga aadin walow aysan fiicneyn xilligan inuu isbeddel uu yimaado oo abaaro iyo macluul iyo dhibaato ay ka jirta degmada Baladweyne iyo dhammaan gobolka Hiiraan oo loo baahnaa in meesha isbeddel laga fikiro ay laga fikiro sida dadkaas masaakiinta wax loogu qaban lahaa haddana alxamdulillaah isbeddelka waxaa ku dhisan dowladnimada in la isbeddelo waa muhiim qof keligiis meel ku dhaganaanaya ma jirto qofba waa inuu bedelo qof kale qofkii la bedelan oo raalli ku noqdaa bedelkaas nin hadda geeri aanu ku maqal oo aboota oo hadda koor waxaa yiri xil macaankiisa aanan arkay qofka laga bedel dhibkuu leeyahay annatii maanta taaganahay dhimbala wax ka badan isku duwaha cusub ee xilka la wareegay ayaa tilmaamay inuu sii wado doono shaqada wasaaradda oo meel wanaagsan ay keentay isku duwii hore wasaaradda howlaheeda oo ah afar qodobo ugu muhiimsan wasaaradda howlaheeda waa in digniino bulshada la gaarsiiyo waa in maxay aheeto mitigation la yareeyo waa in gargaar iyadoo lala kaashanayo hay'adaha bulshada la gaaro gargaar degdeg ah kadibna recovery loo sameeyo oo bulshadaasi soo kabasho si ay u hesho intaasba waxaan kala shaqeyn doonaa hay'adaha gobolka ka howlgala waxaan rajaynayaa insha Allah cid walba inay taqaano howlaheeda gudoomiye ku xigeenka koobaad ee dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan mudane Abuukar Cabdullaahi Maadey ayaa ugu dambeyn xilalka u kala wareejiyay labada isku duwe asigana goobta ka hadlay waxaan rajaynaa inay si wanaagsan maaratay maanta oo qurux badan ay xilka ugu kala wareegeen xaaba waxaan ugu mahadcelinaa shaqadii wanaagsaneed muddo ay
xilkaas haysay isku duwaha gobolka Hiiraan ay ahayd wasaaradda gargaarka inay si wanaagsan u soo shaqeysay. Waxaan leeyahay ma hadda ka gaarto oo ognahay duruufaha ku soo shaqeysay. Dowladnimadana waa isbeddel, laakiin laga madax baxo mar walba insha Allah waa qofka meel kale uu kusoo muuqan doono haduu la yiraaha. Isku duwaha cusubna waxaan leeyahay Ilaaha kula garab gala. Dowladnimada qofba meel uu soo gaarsiiyahay, adigana meeshan hadda xawaa soo gaarsiis meel kasi qurax badan inaad gaarsiin doontaan filaha haduu la yiraaha. Si wanaagsanna shaqadaada aad u gudan doonto, shacabkaadana si daacad aad ugu shaqayn doonto. Dhammaan intaas ay maaragtay ay xilwareejinta maanta ay noo eg tahay madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo cid walba maaragtay muuqaalkan quraxda badan la daawan doontana waxaan leeyahay shaqo waan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. ugu dambeyntiina ganacsatada danta yar ee magaalada Jowhar ayaa maamulka Hirshabeelle ku eedeeyey inay qorshe la'aan ay ka burburiyeen goobahooda ganacsiga. Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixinta warkan Jowhar inooga soo diray. halkani waa suuqa weyn ee magaalada Jowhar, taasi oo ay ku ganacsadaan dadjooga ku dhaqan degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha dhexe. shacabka ku ganacsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar ayaa ka cabanaya burbur ay maamulka Hirshabeelle u geysteen goobihii ay ku ganacsanayeen. amarkay ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu burburiyey suuqani. waxa ayna saameyn ballaaran ay ku reebatay dadka danta yar, kuwaasoo ku ganacsanayay hareeraha suuqa iyo miisas yar ay ka horfurteen dukaanada waaweyn ee suuqa ku dhex yeelay. dadka qaar ayaa isticmaalaya dalado iyaga oo gabaad ka dhiganayo, kana gaashaaminayo qoraxda, halka kuwa qaarna ay joojiyeen gabi ahaanba shaqadii ay ka hayeen maadaama lagu burburiyey goobihii ay noloshooda ku maareen jireen. taa iyadoo ay jirto in canshuur laga qaado dadkani, mana jirto qorshe ay maamulka ay u dejiyeen shacabkani, lamana oga sababaha loo burburinayo goobaha ganacsi ay leeyihiin. inkastoo warar baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhaynta bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha dhexe ay isla dhexmarayaan ay tahay in la dhisayo wadooyinka mara magaalada Jowhar. anuku waanu dhisnaa jirtay, ilmo ayaan ku korsan jirnay, maxaan ku sheegaayo nolol maalmeedka ayaan karaasan jirnay. hadiin karaasan jirnay, has ahaata jid aaska ahaata dowladda waa noo imaaday, waxaan dhahay meeshan jid waayo. jidka waa nagala dumay, hadii nagala dumay jid suuq hadii la dumay, waxaan rabaa inaan suuq qanoono meel hebley degar mana la dhahooyo. ilmahayni bariiskoodii maxaan kuu sheegay waa idacsan laanahay, banaankaana joognaa oo raxaan ugu dhacohoyso, xagaayan ugu da'ohooyo. maxaan kuu sheegaa wax dowladda in hadda amasane waxaan inta dhisto ama meeshaan degana dhahooyno ma haysano, dhibka aan qabna kaas waayo. marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa meeshaan wixii inoo ogolaa guriga xaqiiqus adle inay noo raadiyaan laba metar iyo wax baa la sheegaya dhisanno. waxaan joognaa oraxdana joognaa, xagaaya nagu da'ohooyo. cabashadaasaan nahay maya, wax aan noola sheegay mal anaka. aan hadda ogaan wax ma ogna, suuqlaysa u nahay waxaan ognahay male. waxaana yidhi waa nala calaamiya calaamaa noola keenay, calaamadan kabacdi ma joogi karteena warna u soo dambaysay. sidii waa iska cabsanay kolay anaka dharaan dayn xasa abuu kar uga soo qaadnay inta lacag naguda leeyahay ilaahay subxaana qaadiraa. waxaan ku leeyahay sabdi walba wixii naga go'o aan iska dhiibi jirnay, wixii naga soo korbaxana waa ku noolaa jirnay. haddii la yiri waxaan ku leeyahay meesha risaqi ka raadsaysa dubni, amarka dowladdana aan diidin oo wixii aan dubminay. waxaan ka rabnay inaynu dar yeesho ay meelo aan ku shaqaysano risaq ka raadsana ayna geyso, ma aysana yeelin 15 maalmood ayuu dharkayna xareysanay. annaka garoo raadisaanaa juuci jahanna baa la yidhi, annaka dhimasho dhimasho waxay noo dhaanta malaho. dowladda waxaan ka codsanaynaa amarkeeda waa yeelna, shacbigeediyaanahay dadweyneheediyaanahay inayna dar yeesho oo goobo aan ku ganacsano ayna geyso risaq ka raadsano. annaka koombada garoorka ahaan raadinaa. dhibka jira waxaa jiro meeshaan hoosaa noo dhisnaay, hooska waa nagala dudumi, oraxdana fadhinaa, wax mataqaanaa oo qorshe ahoo mataqaanaa oo wanaagana ma haysano. oraxdana fadhinaa, waxaan ka codsanaynaa meeshaan canshuuraa nagala qaadi jiray oo ardiye, ardiyadii hadda sidii ay u socotaa bannaan aanu fadhinaa. marka waxaan codsanaynaa caalamka meeshaan meel dhaanta nala siiyo. cabashadan ayaa waxay imaanaysaa xilli maamulka degmada Jowhar uu wado olole karan ah oo goobaha ganacsiga lagu burburinayo, dadkii markaasi ugu ganacsanaya waxyaabaha ay markaasi ku raadiyaan nolol maalmeedkooda, iyadoo maamulka aysan u haynin qorshe dib u dejin ah ay ugu sameynayaan dadkani ee goobahani ay kasoo barakiciyeen. waxaana jirto cashuuro markaasi si maalinla ah lagu qaado, taasi aan maamulka waxba uusan uu qaban.
عبد الرحمن هذا شمعون 40 شبل جوهر غدهان داوديال وركي هبيني مواد كداونيسن شبل تي في وانا جنت وركن ورك حجنت نقول مدونه سدا سينه بتجليو.